أيه الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والله إنكار سدين نبكى لما قبلوا التراويح دي إيه متقانا حوغا ومبين لو أقون سدين لكن الحمد لله شكرا بالعالمين قيل ما جرتو قال الله سنة ما جرو أنا قا كبدنا عيارنا بروني نسك عيارنا أنا قا قيل ما جرتو لنا كما قبويني إنجليس كويس بدي هيركو أتلي جرينا بقى قرت لو سوري ما انت انا قساتي ميدي وي ادون سيغو ما قوستين ما انت انا قساتي ميدي وي ميدان قيد بحيرة كارين هرومي هرومي يا حاكو قيب سادي ما انت انا قساتي ميدي بدأ بقيت بحيرة كرين ميد كستوى ميش او جوال وصا افجري ميد كستوى ميش او جوغي عيال وصا افجري عيد ماذا قرنك الصوماليات مداري ياشا عيد ماذا حوق دلك الصوماليات قيبوه ذاك الدول وحان لنا همبليو شعب كالصوماليات ملك استيو جوغان وحان لنا همبليو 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 وحبيراتي oo dhibaato jira ma jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuura asna isqaad qaaday haddaw isqaad qaaday asna bartiisa lagu aamusiyey waa dhammaatay waa la soo afjaray buuq iyo saxaw iyo qallaasadaba ma jiro insha allahu tacaala haddana nabaddaas iyo barwaaqadaasan haysanaa xoogaa yar markii afurka laga baxay cishaan aan la gaarin Cabdishakuur wuxuu bilaabay inuu wax soo tuurtuuro المدالياش إذا ما دحوق ذاك الصوماليات ويلاش اللي يلا ديرهن كوا دل كود يدين تود أذيع جاية كوا من نمط الصوماليات يبغى يجيك سو أتاعن كوا قرمود الدفاع عيا عيا ساعة دير دقيقة دير جدود قصة أفجر وركوا كاس الحمد لله عيالك النجي يحافظ النجي عيالك الوكاس اسكع عيار عيان نبض داسن هيسنا وذكر كيسان دارين مجرو أركا نرشا يا وناقة يا فرحدة أي عيالك الناس هي عامل عيالة هي ما يقف على لوك ربح يا شرب يا شرب هي ما يقف على أنت العاو هي حفلت من حفلت ما يقف على عيالته ما يقف على نمبر الحمد لله صولها ماشي لوجه دوكسي سر بنادر دادكو ساس ويا قانان يا كوكول اكس وشدي كوكول اريا تلح ايا عبد نيك الله هي محاوها كسو تورتوري نيك الله يا عبد الرحمن عبد شكور ايا انا وحبان بالله كل كي كان بالله يا أنا وأكل كيغا دي أستغانا متق أنا أروس كيسا لو ديسي وألوك لك عماشاس ولشي فراح فوضا غير راسيو عاو شقاليه كياتيغا شقاليه داني عاو الدنيا لو عا أردنيو أرين بو دنيو هي بريغا ولا حان هنا ما عرفتين بريغا بريغا هو ولا حان تور تور بو دنيو بو دنيو حان كدرينا هي بو دنيو حان كدرينا شعب كالصوماليات كما صورت قليسو mana ka suurtageli doonto inay u dhagan nuglaadaan hadallada isku dirka ah ee dani iyo kooxdiis ay ka wadaan magaalada Muqdisho shacabku waa baraarugeen indhahooda furan haddana waa ka hortagnay dowladda waa ka hortagtay iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa waxa way waa la soo afjaray qeylo iyo wax kale yareeyay malahan jawgu waa degan yahay wax kalena ma aheyn ujeeddada maanta qallaasaha loo riday kilometer 4 Sanca
سيسي iyo فقح مارينا waxa qorshaha uu ahaa waxa ay ahayd kaliya in la carqaladeeyo amniga magaalada isla markaasna telefoon loo diro liyaado ee boodan heberiga waa kasoo baxna balanti waa kasoo baxna xamar xabadaan ka ridna intaas ay ahayd wax kale ma aheen ar ee boodan xabada waa ridna beriga xabada waa ridna ma maqleysa waxaan ridna beriga dugtaan ridna dhibaato ayaga qaba qaar waxa la sheegay arhay wow inta ku jirta hal ma kara daba cadeeyaan ahay inta ku jirta maya tiitinka ku jira halkaas ay maray marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh xaalku waa boqolkiiba boqol kii cayta maayo iyo kii daldal maayo iyo kii la labuuhay anaga wax shaqaan ku leenahay male dalka iyo midnimada iyo wadaniyadda ayaan lagu taageersannahay qabiil xaggaas waa dhignay soomaali waa soomaali ummaddu waa mid waxaan idin leeyahay xaalku waa noo degan yahay qaylo ma jirto intii yarada ugu dambeysay ana cabdishakuurna waa la soo afjiray xaalkuna waa sidaas ogaada alxamdulilah shukri bilcaalamiin fadliga ramadaanka fadliga taraawixda qur-aanka socda ilaahay ummadda ha ku dhowro alxamdulilah dowladnimaana deeqda dalkana dowlad xoog leh iyo ciidan xoog leh ayaa ka jira wasalaamu calaykum haddana waa maqlaysaan waxaan qur-aan ahayn ma socoto wax xabada oo dhacayana ma lahan dadka gadaal iga soo gaariyo arka annaga nabadda aan haysanno iyo barwaaqada aan ku jirno ciyaalkeennu waa kuwaasa iska ciyaaraya kubadda oon dhib ka jirin qaylo ka jirin alxamdulilah hadda cadowga ummadda soomaaliya qabto waxaa loo dan leeyahay waa ognahay waa burburinta bilicda magaalada muqdisho iyo inay kasoo kabatay dagaalada iyo diifkii dhibaatadii lagu jiray muqdisho iyo mataqaanaa dhibaatadii aan soo marnay waddooyinkii xirnaa jiray bahalagaleynkii dhacii kufsigii tuugadii boobkii waxaasoo idil ayaa loo dan leeyay in dib loogu cesho caasimadda caasimadda muqdisho waa iftiintay iftiin baa u baxay dowlad fiican haysata maamul fiican haysata dib u noqon mayso waxay samaynaysaa tadawur iyo horumar xoog leh inta diidan wadajirka iyo midnimada ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay ilaahay iibaanka waxaa u sugo haddaysan iibaanka aan u sugayna allah naga dhex qabto waa arkaysaan ciyaalka naga say u ciyaarayaan kubadda u ciyaarayaan iyo wanaagga ay haystaan nabaddaasaana deeqda bilicda muqdishona ciidna marti looguma ahan muqdisho ammaankeedana gacanta ummadda soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel ayuu ku jiraa taasa la ogaada shacabka soomaaliyeedow meel kastaad joogtaan amnigu waa sugan yahay waxyaabo yaryar oo la tuurtuuray unbay idiin sheegayaan qolada tuugada ah wax ka jirana ma lahan isgooyska sancana anaa maanta tegay anaa tegay maanta sanca iyo fagaxba anaa tegay waxaan ka soo duubay life aan ka soo galay waad aragteen waad daawateen waa nabad wax haba yaraatee brobleema oo ka jirana ma jiraan intaas ogaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya hasracdo soomaaliya hasracdo kuwa jooga holan kaba yare iyo ninka la leeyahay kaba yare iyo ninka la leeyahay muxuu ahaa daari calasow fiilan cunuga miskiinka ah jooga sakiirka ah iyo balwaanka south africa jooga warkooda iska ilooba annagaa caasimadda idiin joogna annagaa joogna annagaana markaas idin soo siyeenna dhabta runta a jirta saas oo la ogaado soomaaliya guul iyo barwaaqo waana la soo afjaray kooxaha.